madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada uu kulan kula yeeshay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Puntland oo sheegtay in dagaalka dhacay buuraha Galgalaal lagu qabtay hub iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xubno ka tirsan guddiga qaadka ee Kenya oo ku baaqay in xal waara laga gaaro ismaandhaafka Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Hirshabelle oo sheegay in doorasho kasta loo diyaar garoobo qabashadeeda. Ciidamada amniga galmudug oo howlgallo ka wada deegaano hoos yimaada degmada Ceelbuur. Daynta dowladda Ingiriiska oo gaartay 2 trillion markii ugu horreysay 60 sano kadib, iyo hogaamiyaha mucaaradka Ruushka oo la sheegay in la sameeyey. Subax wanaagsan mar kale saaxiibayaal, waa Sabti 22-ka bisha 8-aad ee Agoost 2020. Waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa war saxaafadeed ay soo saareen, waxa ay ku sheegeen in aysan cidna ku matalaynin shirka dhuusamareeb 3 ee ka dhacay magaaladaasi dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. War saxaafadeedkan oo ka koobnaa ilaa iyo 4 qodob ayay madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen in khadka telefoonka kadib markii ay ku wada hadleen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe iyo Saciid Cabdillaahi Dani oo ah madaxweynaha maamulkaasi Puntland ay sheegeen in ay ku qaadaceen qodobadii ka soo baxay 12-kii bishan shirka dhuusamareeb 3 ee lagu heshiiyey oo looga heshiiyey arrimaha doorashooyinka dalka. Qolaley soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka ay hadda tahay in si guud looga wada tashado. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxa ay iyaga oo ixtiraamaya aragtida ka qaybgalayaasha cadeynayaana in qodobada qoraalkii ka soo baxay shirka dhuusamareeb 19-kii Agoost 2020 ku aadan soo jeedinta hannaanka doorasho ee dalka ay tahay aragti ku kooban madaxdii ka qayb gashay shirka oo ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maamulka Jubbaland oo aan lagu soo hadal qaadin ka qaybgalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ee shirka dhuusamareeb 3. Waxaa intaas ay ku dareen in ay cadeynayaan in aysan ka qayb ahayn laguna matalin shirka dhuusamareeb ka dhacay. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa hoosta ka xariiqay in uu dhacay qalalaase siyaasi ah intii u dhexeysay shirka dhuusamareeb 3 iyo dhuusamareeb 2, kuwaas oo ay u sababeeyeen in ay u diideen ka qaybgalka shirkii dhowaan ku soo ilaaday magaalada dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Jubbaland iyo Puntland waxay sheegeen ugu dambeyn in markasta ay diyaar u yihiin dadaal kasta ee loo dhan yahay oo lagu gaari karo hirgelinta doorasho dalka ka dhacda 2021 ayna noqoto mid waqtigeeda ku dhacda, si isla ogol ahna looga heshiiyo hannaanka loo marayo qabsoomidda farsamo iyo midda maamul ee doorashada dalka ka dhacaysa. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Axmed Madobe iyo Saciid Cabdillaahi Dani ayaanan qayb ka ahayn shirkii warmurtiyeedka sida wadajirka ay uga soo saareen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jubbaland waa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaaliyo Qorqor, kan Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafdagaran iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Waxaana ay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaaliyo Qorqor marka uu furayo shirka dhuusamareeb 3 uu sheegay in ay gadaal kaga soo biiri doonaan madaxda dowlad goboleedyada ee maqan uu ula jeeday Puntland iyo Jubbaland. Inkastoo labaduba safar dibadda ay uga maqnaayeen deegaanadooda dib markii ay ugu soo laabteen, ay sheegeen in aysan raalli ka ahayn ka qaybgalka shirka dhuusamareeb 3 iyagoo sababta uga dhigay in aan la fulin qodobadii ka soo baxay shirka dhuusamareeb 2 ee ka dhacay magaaladaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ayaa kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Richard Cabdi.
madaxweynaha dowladda soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynayaasha koonfur galbeed iyo hir shabeelle ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho waxay kulan kula qaateen safiirka dowladda maraykanka u qaabilsan soomaaliya donald yamamoto kulankan ayaa dhacay xalay fiidkii waxaana looga hadlayay qodobadii kasoo baxay shirka magaalada dhusmareeb iyo sidoo kale hadalladii dabajoog ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay kasoo baxayay dowladda maraykanka ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka kulankan waxaa sidoo kale aada looga hadlay in loo baahan yahay qancinta maamulada jubbaland iyo sidoo kale puntland kuwaas oo ka maqnaa warmurtiyeedkii laga soo saaray magaalada dhusmareeb ee caasimadda galmudug islamarkaana kulankaas aan ka qayb gelin safiirka dowladda maraykanka ee soomaaliya donald yamamoto ayaa madaxweyne farmaajo iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ee uu la kulmay qaarkood usoo jeediyey in loo baahan yahay raadinta inta maqan ee puntland iyo jubbaland si loo dhammaystiro qorshaha hannaanka heshiiska lagu yahay ee doorashooyinka soomaaliya ilo xoogaal ayaa xaqiijiyey inay suurtagal tahay in safiirka dowladda maraykanka ee soomaaliya donald yamamoto uu gaaro magaalada garow ee caasimadda puntland isagoo halkaas kulamo kula yeelan doona madaxda maamulka puntland oo si weyn uga soo horjeestay qodobadii kasoo baxay shirkii magaalada dhusmareeb safiirka ayaa sidoo kale ka dalbaday madaxweyne farmaajo iyo sidoo kale madaxa maamul goboleedyada qancinta xisbiyada mucaaradka ah kuwaas oo qaarkood aan ku qanacsanayn qodobadii kasoo baxay shirka magaalada dhusmareeb islamarkaana dhaqangelintooda ay u baahan tahay in si mideysan ay u aqbalaan dhammaan xisbiyada siyaasadda ee dalka ka jira hawaasantahay rijaal booliiska maamulka puntland ayaa sheegay in dagaal ka dhacay buuraha galgala ee puntland lagu qabtay hub iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka al-shabaab kadib dagaal ay la galeen shukri caabi cabdi ayaa faahfaahinaysa maamulka puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal geystay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac oo al-shabaab iyo ciidanka maamulka puntland ku dhex maray buuraleyda galgala ee gobolka bari maamulka puntland ayaa sheegay in dagaalyahano ka tirsan al-shabaab ay weerar ku soo qaadeen saldhigga ciidanka maamulka puntland ee galgala taliyaha qeybta buliiska gobolka bari gaashaanla sare xuseen cali maxamuud ayaa sheegay in dagaalyahano lagu dilay 10 xubnood oo ka mid ahna al-shabaab dagaalkaasi lagu dilay waxa uu sidoo kale sheegay in gacanta lagu dhigay dhaawacyo iyo xubno noolnool oo ka tirsanaa al-shabaab islamarkaana sida uu ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horkeeni doono ciidamada angeesiyaasha ah oo halkan howlgalka fariisimadooda ka bilaabay iyo meelo ka sheeyaba ay dhagarqabayaashii ummadda dhibayey jawaabtoodii siiyey waxaan soo aragnay maydadkoodii meesha yaalliin waad arki doontaan bulshaduna way ku farxi doontaa waxaan laga hayaa maxaabiis waxaa laga hayaa hub waxaa laga hayaa nooc kasta oo lagu dagaalamo jeefyo qalab kasta oo lagu dagaalamo indhihiinaa ku arki doontaan bulshadu waxa weeye waxaan aada ugu mahadcelinayaa ciidamadaas shaqadaa qaran ku jiray oo qabtay oo weli ku jira annaga hadda daraf baan ka joognaa ciidamadii waa naga horreeyaan oo buurahay jiraan iyo meesha nimankii ay jireen bay jiraan intaan keliya ciidankii ma ah hadda keliya waxaan joognaa intii shaqada ku jirtay iyo guutadii la dagaalamaysay shagarwadayaashaas inta dhinaca ka joogay laakiin ciidamo badan sida ay saraakiishu noo sheegeen waxay jiraaneen meelihii ay ee ka yimaadeen iyo goobihii lagu malaynayey inay dhagarqabayaashu wax ka soo maleegayaan sida kuwa kan loo soo bandhigay baa la malaynayaa subaxda caawa iyo berito inay ciidamadu usoo sheegi doonaan meydadkooda iyo meeshay yaaliin ugu dambeyntiina waxa uu xusay in ciidanka puntland lagu soo qaaday weerar xilli ay shaqo ku jireen islamarkaana ay u suurto gashay in si buuxda looga guuleysto shabaabkii goobta weerarka ku soo qaaday buuraleyda galgale ee gobolka bari ayaan ahayn ayaa ah meel dhowr jeer ciidamada maamulka puntland ay kula dagaalameen al-shabaab iyo kooxda daacish madaxweynaha maamulka hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa sheegay in loo baahan yahay in doorasho kasta dalka ka dhacaysa loo diyaar garoobo qabashadeeda cali xasan cali ayaa faahfaahinaya warkan madaxweynaha maamulka hirshabeelle doctor maxamed cabdi waare ayaa sheegay in doorasho kasta loo diyaar garoobo qabashadeeda balse inta aan la qaban ka hor dadka soomaaliyeed ee ay iseedeeyaan taasna ay caqabad ku tahay dalka waxa uu sheegay in dadka soomaaliyeed aysan dan u ahayn qallaasi siyaasadeed balse loo baahan yahay in dalka ay ka dhacdo 4 sano kasta doorasho dadka soomaaliyeedna ay u midoobaan si dalka u horumaro waxa uu tilmaamay in dalkan dadka soomaaliyeed uu ka dhexeeyo
isagoo ku micneeyay inuu la mid yahay shirkad wax la isku darsaday oo haddii la isqabqabsado ay shirkadaasi wax la isku darsaday burburayso. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in dalkan uu leeyahay kheyraad fara badan loona baahan yahay in laga faa'iidaysto balse dumintiisa aan laga shaqaynin. Soomaalida waxaan aadeysanay 4 sano markay dhammaato oo doorasho loo diyaargarooba in xumaanteedu soo kormarto oon isxagxagelno oon wax iska sheegno oon isdhibaateyno yaa aadan loo noqoto wax hadda cusub maaha. arrintaas waxay caqabad ku tahay waddankan meesha higsana inuu gaaro. waxay caqabad ku tahay in dadku kalsooni helo, waddanka maal gashto, iimaansado, muxuu ahay la isku tooso. waxay caqabad ku tahay in adduunyadu loo timaado oo waddanka la maal gashto oo khayraadka aan leenahay aan ka faa'iidaysano. waxba kama duwana haddii hotel aan shirko ku nahay habeenkii marka xisaabta la xirayo intii shirakada ahayd qof walba midi iyo baangad iyo bustoolad uu soo qaato oo uu dhahay xisaabteenu waa inaan ku kala baxno. hadday habeen dhacdo oo habeenka ku xiga ay dhacdo ma idala tahay hotelkaas inuu sii shaqayn doono oo loo soo xiro doono oo la soo degi doono ma idala tahay? waxaa nala ka rabaa inaan kala dooranno khayraadkeena 200 oo kun oo tan oo malaaya oo aanaan annagu shilinkeena beddelna laga qaataa sanad walba. soomaali intaasaa ku filan. madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa codkaasi ahaa warka wariyaheena Cali Xasan Cali ayuuna u dambeeyey. ciidamada amniga ee maamulka galmudug ayaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqii ciidan ay ka wadaan saacadihii lasoo dhaafay deegaana hoos yimaada degmada ceelbuur ee gobolka galgaduud. waxaa lasoo warinayaa in saraakiisha ciidamada amniga iyo sidoo kale wasaaradda amniga ee maamulkaasi kulan dhex maray, sidoo kale looga hadlay arrimaha ammaanka ee deegaanada maamulka galmudug iyo sidii gacanta loogu dhigi lahaa dhulka Al-Shabaab iyo saladaha gacanta kaga hayaan ee ka tirsan galmudug. wasiirka amniga maamulka galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa goorsi horeysay sheegay in ay ciidamada amnigu u diyaar garoobaan hujuum kalena ururka Al-Shabaab kaasoo looga saarayo deegaanada maamulka galmudug. ayeeshe waxaa lasoo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay deegaanada hoos yimaada degmada ceelbuur ee gobolka galgaduud ay ka wadaan ciidamada amniga ee galmudug dhaqdhaqaaqii ciidan kaas oo ay ku doonayaan la wareegida degmadaasi deegaanada kale oo Al-Shabaab muddo sanadaha ay gacanta ku hayaan. galmudug ayaa waxa ay noqonaysaa sida uu sheegeen madaxdooda mid dhageysata bulshada ku nool deegaanada ay doonayaan in howlgalladu ay ka fuliyaan. waxaase ay sheegeen in howlgallada ay qayb ka qaadan doonaan ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyo Africom, kuwa oo taageero dhanka cirka ah ka helaya waa taageero dhanka cirka ah ka siinaya ciidamada amniga ee galmudug. halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Risaale Muqdisho. ugu dambeyntiina, diyaarad 8 siyaasi caan ah oo Ruushka u dhashay ayaa la sheegay in uu miyir doorsamay ama uu gadaal xaalad ama uu galay xaalad kooma kadib markii la sheegay in la sumeeyey xilli diyaaraddu ay hawada ku jirtay ayna ka soo baxday magaalada Sirpyan ee Moscow ee waddanka Jarmalka. diyaaradda ayaa si degdeg ah ugu degtay, waxaana la sheegay in la dhigay isbitaal ku yaalla dalka Jarmalka si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo. ninkan oo 44 sano jir siyaasi si weyn looga yaqaano gudaha waddankaasi Ruushka, sidoo kalena baaraha musuqmaasuqa ah, waxa uu ka mid yahay shaqsiyaadka dhaleecaynta ugu daran ee u jeediyay madaxweynaha waddankaasi Vladimir Putin. taageerayaashiisu waxa ay rumaysan yihiin in shaaha uu cabayay lagu sumeeyey iyo in Kremlin ay ka dambeyso xanuunkiisa.
dhaqaatiir u latay waddanka Ruushka ayaa shaaca ka qaaday inaysan jirin wax caddeyna oo sumowga muujinaya ama in la sumeeyey hoggaamiyahaasi muujinaya waxaana ay Kremlin iyaduna beenisay mas-uuliyiinta in ay waa mas-uuliyadda miirdoom waa miirdaboolka siyaasigan ay iyadu ka dambeysay